بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا ليك قالي قوائد سلامي ميل وربو أدونك أدك جوكتا وولاشين حياة دو إذن له مارك لا يقول انتي وناكسن سيدا دو دنتيين كنا سو دو هذا جانال كيغا كوكي موث حياة قاعمة فوراني قلب صافية يعني دين كسو دوين يا مروالي با بإذن الله الكريم مارك ورادا ديقو عصب تهي كسو دو جانال كا سبسكرايب صار فضلا إن علامة جدودن تابو اي سبسكرايب ماشي كو قران قبلال كنفرو سي عمر والبا فيديو كو كسو دو حتى هورن نولا سي جوكتين ادا يدوغو مهد سنتين داو شدين وعان جساك الله قير ايان اذن لي هاي ولا لهيق قاليق ما انت وحان اذن وضا سيدا اد اركيسان مقال عصب اي فيديو غن ادو جيدان او اه بسكوت ان سمييي مالن ايان معمعان كشتر حي بسكوت كان مارك الطلب ايا يريمت ان ولا لهيق قاليق نو سو قلي ايا ليقو يري ان شاء الله مارك ما انت ايان اذن كوغو تلقلي ولا لهيق سيدا ادو جيدان نواكنا بسكوت كيني مارك يان دمينا سيدا نايو نوغو سو بحي سيدا ان او قسين واسيك الدوان بسكوت يدا بإذن الله وسيد الروتي جيوكالا أيانو قصي مركو هوري وانا كهلي سان سيد أرجينا يو فيديو غداوة من بلاوي لاردامات سيادو لسو عطيت ان طريق آن مراي إيا سيد آن ودياريي إن شاء الله مرك داوة شوعا ولا عليك قاليقا أحكو سو دوا دا مرلوات بسم الله حدنا وان سميسان انا ولا عليك كسو دوا دا هل كان باقولي ايا يقود ديارسان وحا هستا ان قمير عن سو قصي سليت وحان هستا حباد اكون اه سيدو كلا وحان هستا سون كورير اسبو لو كوب برا يو كوب بيديرن وحان اكو مقصايو ان شاء الله حد باقولي ايام كشوبان ايا لو دي كوب بركا اها بإذن الله الكريم وحان كدر ايا سليتي سليت دان استعمال ايا سان فلاور اويل وحا هستيد ايا كدر سان كرتا سوبك حدا هستيد ان شاء الله اما سليدا عمتدا نوع دون تها اهاتا وحان كو داري هاتا سن كورير ايا عصبا ان وحان كالو هاتا كو دار سن ايا سيدا اد اركيسان او كونتا وحباد او كون اه انتا ايا نسكو والاقيا كدي بحان كو دار سن ايا قمير قمير كمر كهوروان سي قستي بي ايا نكو قستي وانا ديگاي مركا شان دقيقة وكالة عمل ايو ايالي شان دقيقة عمل مركا هادا وان قصا ايا سيدا اد اركيسان بي ديران بيهانا اد اما ديرانا او يعني قان دعير او دير ما دير اما فرد دير اه هاد بسادو كارا نيسان مالك هاد وان قصايا ولا لهيغا سيدا اد او جيدان ان قان دعير مالكو روكو قصايا سي او اسو دحقالو او اسو دغو اسو قو دغو ان مالكا كتب كان دعير كو قصي دونا سي وناكسن اون اوغو حشايا بإذن الله الكريم مالكيان سو دميينا وادي لا اركي دونتان هادو ربيغا او دالي إنو سامحو إن شاء الله وان حشايا ويلي سيدا عد أركيسان ولا لهيغا وإن عد سيوان أكسن ورفاق ديد أما عد إسو ده قلي سيد إن دقيق دا إيا مكونات كي عد قدر تاي أما بوركا إن شاء الله مركا إن وحوالي با هدي عد مركا هوري كواناجي سيد وكو وناكسن أنا يا حقا دامبنا إن شاء الله مركا وحوال بابور لغا سميو مركي عد حشايا سيد سيوان أكسن وحش أو رفاق marka dambe masha Allah ayuu ku noqonaya marka walaalahay waan dhigayaa hadda markii aan xasho ilaa 10 daqiiqo amal ayuu ii helayaa insha Allah marka kadib ayaan guda galayaa sidii aan u hagaajinayay biidnillaahi alkariim walaalahay qaaliga ah hadda waa diyaar ajinkii uu noo soo qamiray oo uu noo soo faxay sida aad arkeysaan marka hadda halkan waxa igu diyaarsan qorila waxaan bur yar ku soo daadsaday kadibna waxaan soo saaray in cajiinkeena inoo qamirsana marka cajiinka mar labaad ayaa gacanta u celinaya ama daqiiqda hadba saad u garaneysaan insha Allah marka hadda cadcad ayaan u goosanaya walaalahayga sharafta leh sida aad u jeedaan haduu rabbiga awooda lehna saamuxo sida aan u sameynayo waad ila arki doontaan min bilaaw ilaa dhamaad haddana waxaan soo qaatay in kashi lagu la waxayay in een ajinka marka ajinteeni ayaan fidinaya sida aad u jeedaan meeshana bur ayaan iskaga shubay waayo wuu ku dhagdhagaya saliid maraba inaan isticmaalo insha Allah saliidda burka ayaa ka wanaagsan hadii aad adiga jeceshahayna waad ku bedelan kartaa laakiin always burka ayaa kaaga wanaagsan hadda waxaan soo qaatay een naqshada yar ama istaampada sida aad u jeedaan ee buskudka loogu talagalay inta dabadeedna waxaan ku jarayaa ajintii sida aad u jeedaan ajinkana waa sidii yacni rootigii oo kale ayaan u soo qasay markii hore oo sida busikudka looma qasin
marka inshaa allah waad u jeedaan walaalahayga inuu mar labaad iisoo faxana ma doonayo biidni illaah. Hadduu mar labaad soo qamiiro ama uu kor usoo kaco wuxuu iga noqonayaa sidii yacni roodidii oo kale oo fuushfuush, ama wuxuu noqonayaa isbunj, mana u baahni inshaa allah. Markii aan sidaa u jaro, horey ayaan yacni ka saarayaa saxanka foornada biidni illaahi alkariim. Markii aan soo diyaariyana waan idin wada tusayaa. Axbaabi fillaah, ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Hadduu rabbiga awoodda leh inuu saamuxo. Sida aad wada arkeysaan axbaabi, halkan ayaan kusoo diyaarsaday cajiinkii inuu soo qamiirana ma rabo sidaa hore idinkugu soo sheegay. Hadda marka hore ayaan ka gelinayaa markii aan ukunta mariyo biidni illaahi alkariim. Xagga sare waxaan ka marin doonaa ukun sida rootigii oo kale insha allah. Siduu cajiinka uu yacni khafiif u yahay waad arkeysaan. Markii aan la waxayay ayaan aad u khafiifiyey, teeda kalena ma sugaayo inuu soo qamiiro mar labaad. Xaashida ayaan soo saartay oo yacni baking paperta, haddii aadan haysanin justi huweelka foornada ku gelinaysid ayaa saliid yar marinaysaa, kadibna bur yaroo khafiifa ayaa ku daadinaysaa si aysan kaaga dhegin. Marka aniga hadda xaashidan ayaan isticmaalayaa maanta. Walaalahayga, hadda waxaan marinayaa ukun aan soo qasay qeybteeda jaalaha ah ama qeybta shaharka ee dhexda oo keliya waaye. Marka insha allah xagga sare ayaan ka marinayaa sida aad arkeysaan, si yaroo khafiif ah. Buraashka ayaan isticmaalayaa oo lagu mariyo roodiyada, lagu mariyo saliidaha iyo ukunta insha allah. Marka sida aad u jeedaan sida ayaa kusoo dhammaystirayaa. Markaa kadibna waxaan gelin doonaa ovenka oo iisii shidna oo iisii kululaanayay 180 daqiiqo ayaan ku duwayaa oo xagga hoose ah insha allah. Xagga sarana waxaan uga shidi doonaa marka dambe 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo, hadba siduu kugu soo guduuto waad ilaalinaysaa. Marka insha allah walaalahayga qaaliga ah, sida ayaan kor iyo hoos ugu soo duwayaa biidni illaahi alkariim. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Fiidiyowgeena maanta haddii aad ka heshaan like noo saar biidni illaah. Intaa kadib waxaan sameynayaa hadda sisin ayaan korka kaga daadsanayaa. Sisin ama sisin hadba saad u garanaysaan waa nooca cad. Nooc madow ayaa jira insha allah, aniga ma jecli noocan cad, ayaan mar walba isticmaalaa. Haddii aadan haysan sisintana waxaa ku bedelan kartaa xabatu sawda insha allah. Labadaba aad ayay u wanaagsan yihiin. Marka insha allah aniga waxaan isticmaalayaa hadda sisintan ayaan haystaa. Soo marka waad arkeysaan xagga sare markii aan ukuntii mariyay ayaan sisintana korka kaga shushuwayaa biidni illaah. Marka foornada iisii diyaarsanna waan ku tuuri doonaa hadduu rabbiga awoodda leh inuu saamaxo. Markuu yacni soo dumana waan idin tusayaa asxaabteyda. Hadda foornadii ayaan geliyey walaalahayga, foornadana way iisii daarnayd sida hore idinkugu sii sheegay. Marka insha allah markuu kasoo baxo foornada waan idin tusi doonaa insha allah. Walaalahayga, waan kasoo bixiyey foornada sidaad arkeysaan maasha allah, sidan ayuu noogu soo baxay ugu dambeyntii ama gebagabadii. Waana arkeysaan maasha allah, midabkiisa aad ayuu u guduudan yahay oo yacni gugubna ma ahan, justi waa midab aad u qurxoon oo golden brown ah. Marka insha allah walaalahayga, waxaan rajeynayaa fiidiyogeena maanta inaad ka hesheen. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa fiidiyogii kan ka horeeyey oo dhowr maalin ka hor aan soo geliyey isagoo aan yacni ku sharaxayay budinka ama macmacaanka waad aragteen insha allah. Marka aad ayuu u macaan badan yahay buskudkan, martidaada waad u sameyn kartaa, waa easy insha allah. Caruurta sidoo kale iskuulka ayay usii qaadan karaan oo wax culus ma ahan, waana ka heli doontaan biidni illaahi alkariim. Soo tijaabi ayaan idin leeyahay. Marka walaalahayga qaaliga, haddaa fiidiyogeena maanta ka hesheen, fadlan subscribe saar channelka oo gambaleelka furo si aad noola socotaan, asxaabtiinana la wadaaga biidni illaah. Haddii aad wax ka faa'iideysateen oo sheer u dhahaa. Jasaakallaah khayr, like na noo saar. Asalaamu calaykum.